gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusay dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee oo lagu qabtay magaalada muqdisho warkaasi oo faahfaahsan waxay nooga soo diray magaalada muqdisho cabdirasaaq aadan quslay munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay isla markaana lagu weynaynayay xuska dhalashada nabigeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qabsoontay magaalada muqdisho iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabaddaasi afhayeenka baarlamaanka soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa koowaad xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ururka haweenka qaranka mas-uuliyiin ka tirsan ururka ahlusunna waljamaaca iyo kumanaano kun oo ah taageerayaasha culimaa-udiinka ahlusunna waljamaaca goobtii ay ka dhacday xafladdaasi ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah iyo digri sidoo kale madasha laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan wanaaggii iyo safihii uu lahaa nebigeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam xildhibaan cabdulqaadir macalin nuur ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay ummadda soomaaliyeed u leedahay xuska dhalashada nebigeenna maxamed waa midnimadii nabadgelyadii iyo horumarkii soomaaliya oo dib u qoratay haddiiba maanta xafladii mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha wax waxtaraya ma jiraan sabab kastoo laisku yimaado iyo nasab walbaba waa baaba'ayaa midka runta ah oo waxtarayo waa sababta nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamka ah iyo nasabkiisa shariifka ah sala allahu calayhi wasalam ahlulbeytka ah brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari afhayeenka baarlamaanka soomaaliya oo munaasabaddaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda nebigeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhinaca kalena sheegay in dhalashada nebi maxamed ay ka mid noqon doonto munaasabadaha qarameed ee ka jira dalkeenna soomaaliya dalka ka soo horjeeda in nebiga calayhi salaatu wasalaam la xusno waxaan u sheegaynaa in sadeeloba fadhida oo xan iyo waraafadka laga sheekeynaya aan ka hadlay arrintaa ayada ah waa lagama maarmaan inaan iska wacdino in aan markaa mar walba aan isxusuusino jecelka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddiiba aad doonaysaan inaad alle jecelkiisi gaadha aniga kusoo raacdina marka xabiibka in la jeclaado waa waajib in lasugu yimaado mawlidka la isxusuusiyey jecelka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib cabdirasaaq aadan quslaaye somali channel magaalada muqdisho